siyaasiyiinta waddanka Soomaaliya ayaa waxa ay u midoobayaan sidii ay uga horiman lahaayeen heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya dhexmaray halka ay siyaasiyiinta Soomaaliland doonayaan sidii ay kursiga uga manjaxaabin lahaayeen madaxweynaha talada haya ee Muuse Biixi Cabdi waxa ay dhamaan badib u dhigteen siyaasadii ay ku kala aragtidu wanaayeen iyo qodobadii ay isku hayeen madaxda waddanka Soomaaliya arrimaha inay mucaaradka iyo muxaafidkuba ka mid ay snaadaan ahna waxa koobka ah qaranimada iyo madaxbanaanida waddanka waana sababta ka dambaysa siyaasiyiinta Soomaaliya inay u midoobeen ka soo horjeeditaanka nolosha shacabka Soomaaliland iyo aragtidooda oo ah inay ku muransan yihiin madaxbanaanida jamhuuriyadda haddaba maxay ku kala duwan yihiin siyaasiyiinta Soomaaliland iyo siyaasiyiinta waddanka Soomaaliya ee maanta jooga warbixintan ayaynu ku falqaynaynaa mucaaradka Soomaaliland ayaa ka aamusay dhacdooyinkii ugu dambeeyay iyo dirirkii diblomaasiyadeed ee Soomaaliland lagu soo qaaday taasi waa ay u midoobeen dhammaan siyaasiyiinta mucaarad iyo muhaafid ee waddanka Soomaaliya ka soo horjeedka heshiiska dawladda Itoobiya iyo Soomaaliland ay wada galeen waxa ay gooni iska dhigeen waxyaabihii ay ku kala aragtidu wanaayeen iyo siyaasadooda arrimaha gudaha heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya sidii laysu hortaagi lahaana mas'uuliyiin aan wada hadli jirin ayaa u wada hadlay sidoo kale na siyaasiyiin aan mowqifka iyo aragtida ka midaysnaan jirin weligoodba ayay arrintaasi midaysay sababta ay uga soo horjeesteen ee intaas oo dhami jaanta ay isula heleen ayaana ahayd Soomaaliland oo aqoonsi helaysa weerahooda iyo hadalladoodana waxa koobka ahaa madaxbanaanida waddanka Soomaaliya waa lama taabtaan siyaasiyiinta waddanka Soomaaliya ee mucaaradka iyo muxaafidka isugu jira ayaa waxa ay wadaan shirar ay ku soo gabagabeynayaan muranka iyaga u dhaxaya ee arrimaha gudaha si ay meel uga soo wada jeestaan ka soo horjeeditaanka nolosha shacabka Soomaaliland iyo heshiisyada ay gelayso Soomaaliland oo tallaabo kasta oo ay qaadano loo soo afjaro haddii ay u suurto gasho inkasta oo aanay tallaabooyinkii hore ee diblomaasiyadeed wax natiijo ah ka gaarin madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhammaanba ujeedooyinkii gaarka ahaa iyo sidoo oo kale siyaasadii arrimaha gudaha ka tanaasulay damacyadii siyaasadeed ee uu lahaana waxa uu ka doortay sidii uu Soomaaliland uga guuleysan lahaa ee mucaaradka tanaasul fara badan ugu samayn lahaa sidoo oo kale mucaaradka waddanka Soomaaliya ayaa waxa ay uga ilaalin iyo feejigan yihiin madaxbanaanida waddanka Soomaaliya iyo sheegashadooda Soomaaliland hogaamiyeyaashan oo isugu jira madaxweyneyaal hore iyo rag siyaasadda Soomaaliya quudaraynaya ayaa ka hadlay heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya dhexmaray iyadoo aanay dowladda Soomaaliya ka hadlin dhinaca Soomaaliland ayaa xaalku sidaasi ka duwan yahay waxaana siyaasiyiintu ay isku haystaan kursiga madaxweyne Biixi waqtigan xaadirka ah ku fadhiyo hadafkooda ugu weynina waxa weeyaan mucaaradka Soomaaliland sidii ay u soo gabagabeyn lahaayeen xukuumadda iminka talada haysa hase yeeshee marnaba uma muuqato dirirta diblomaasiyadeed ee ay ku jirto Soomaaliland iyo waqtiga xaas-xaasiga ah ee haatan la marayo in la sheego guulaha ay horseeday xukuumadda madaxweyne Biixi iyada oo aan dhaliisheeda la qarinayn iyo in mucaarad iyo muxaafidba madaxbanaanida ah iyo qaranimada Soomaaliland ay ka ahaadaan lama taabtaan oo ahayd sidii caadiga ahayd laga doonayay ayay hareer mareen ilaa iyo haddana lama hayo siyaasi mucaaradka Soomaaliland ku abtirsada oo u jawaabaya waddanka Soomaaliya in isbeddel waddanka ka dhaco iyo doorashooyin waa xaalad kale oo siyaasadeed oo waddanka gudihiisa hase yeeshee haatan waxa lagu jiraa xaalad diblomaasiyadeed oo arrimaha dibadda ah iyo duulaan ka dhan ah Soomaaliland jiritaankeeda waxana weeyaan markii loo midoobi lahaa qaranimada iyo wadajirka waddanka sida oo kalena shacabka la midayn lahaa si aan cadowga Soomaaliland ee kugu soo maqani u helin goldoloolooyin iyo jaanisyo uu ka faa'iidaysan karo iyadoo sidaa tahay siyaasiyiinta Soomaaliland mucaarad iyo muxaafidba ayaan muujinin inay isku aragti ka yihiin mowqifka qaranimada iyo madaxbanaanida ilaalinteeda waxaase ilaa iyo hadda ay ku yooyootamayaan kursiga waddanka ugu sarreysa iyo sidii doorashada u qabsoomi lahayd halka ay mucaaradka iyo muxaafidka Soomaaliyana cudud iyo ciidan wixii ay hayeen isugu geeyeen sidii ay u cunaqabatayn lahaayeen Soomaaliland